shalayto ila xalayto meedkoodi banaanka wadna een dhuruba baa cunay marka hadda doonaysaan in xaruurtiina sida maalin walba dhuruba meedka u cuno noo keena anagu dhammaan waa salaamayaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer ssc meelaad joogtaanba saaka waxa weeye waxaan joognaa lasxanood dagaal kulul baa shalay ka dhacay oo ciidamada xaqdirirka ssc ay la galeen nimanka xaqdarada kusoo duulay maamulka snm ilaahay guushii waa naga siiyey dhibaato badan baa shalay loo geystay wax allaali waxa la hadhayn ma jirin hase yeeshee horumar badan baa laga sameeyey dhibaatooyin badan baa gaadhay ciidamadeenna waa u mahad celinayaa xaqdirirka ilaahay baa salan siiyey inay dhalkooda difaacdaan dhulkooda difaacdaan magaaladooda difaacdaan marka waxa weeye aada iyo aada baad u mahadsan tihiin meel kastaad joogtaan haddaad fariinteeda heshaan guushii aad keenteen iyo maaragtay adkaysigii aad muujiseen xabadu 8 saacadood aad ku dhex jirteen shalayto guul weyn bay ahayd intaa wax yar baana inoo hadhay intaana ilaahay waa ku dadaalaynaa sidii lagu dhammaystiri lahaa waxa weeye dhammaan dadkii taakulaynta dhammaan dadkii saraakiishii dhammaan jabaahiirtii dhammaan ciidamadii difaaca ku jiray shalay weerarkii qaawanaa maaragtay jilibka u dhigay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guushaad gaadhay iyo mid lamidana waa idiin soo socotaa waxaan leeyahay dadaalkii adkaysigii uun baa loo baahan yahay in lasii xoojiyo in midnimada lasii adkeeyo in waxaynu ku dagaalamaynaa amaana difaacna waa dhulkeennii waa guryaheennii waa nidaamkeennii waa midnimadeennii waa jiritaankeennii qolyaha kale wax allaale waxay u dhimanayaan maanta oo aan kibir ahayn iyo nin siyaasiya damici ma jiro marka waxaan leeyahay nin damac wata gardaraa e ka yeeli mayno inuu dhulkeenna uu maaragtay yidhaahdo anaa leh anaa xoog ku haysta anaa kana anaa dhis qaranka qaran ku shaqaynaya 30 sannadood been abuur iyo faalso iyo brobagando iyo masabid aan jirin annagu diyaar baanu nahay inaanu difaacno inaanu iska celinno inaanu dhulka iyagana cid kale aan u atoorayn oo nin hargeysa jooga uusan sheegan xuduud baa jirin been abuura siyaasad been abuura maaragtay xasuuqa ay ku hayeen 7 bilood gobolka sool dadka degan ama dhammaan ssc waxa weeyaan wax caalamkao dhan arka weeye wax soomaaliya aragto weeye waxaanu annaguna difaac kaga jiro weeye marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer ssc meel kastaad joogtaanba ee hawsha inoo taalla waa ka dharagsannahay waxaan filayaana idina inaga gama xoog roona oo nimankaa 30 sano been abuurka ku shaqaysanayay waynu soo afjaray waxalaali wax caqligooda maaragtay maanta gelaya oo bini aadamnimo ah ama soomaalinimo ah ama wada shaqayna ama ma jirto waxa weeyaan xabaduun bay iyagu dan moodeen xabadiina waa loo hayaa maalintay weerarka soo qaadeen iyo maantana ku jeer baa laga awood badan yahay laga ciidan badan yahay laga xoog badan yahay laga hub badan yahay marka waxaan qabaa caruurta lasoo miidaabinayo ee meydkooda naloo keenayo waxaan leeyahay dadkii dhalaa ha ceshadeen war meesha waxba ma yaalliin war meeshan ciidan xoog laa jooga war meeshan dad dulkoodii joogaba jooga war meeshani ma aha meel caruurtiina aad u soo masaafurisaan war xuduud la difaacayaa ma jiro war muuse biixi baa la difaacayaa meesha uu madaxda ka yahay xafiisku fadhiyo iyeyna kaahin war nimankaasin baad difaacaysaane wax dalaa difaacaysaan meesha ma yaallo waxaan leeyahay caruurtiina ka ceshada dadkii dhalade shalayto ilaa xalayto meydkoodii banaanku wadhnaa dhuruba baa cunay marka haddaad doonaysaan in caruurtiina sida maalin walba dhuruba meydka u cuno noo keena annagu haddaanu islaam nahay islaam baanu haddaanu ka gaadhno waa aasayna laakiin waxaan idinka codsanayaa caruurtiina ceshada wixii ka naxayo qaar ka mid a ganacsatada kalluunka ee gobolka bare gaar ahaan magaalada boosaaso ayaa si weyn uga cabanaya ganacsatada qaarkood kuwaasi ay sheegeen inay xoog uga qaateen suuqoodii kalluunka haddaba waa kuwan qaar ka mida oo ka hadlaya dhibaatada haysata iyo waxa ay ka cabanayaan bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa cashe cabdulaahi maxamed
waxaan ahay xubin ka tirsan kalluumaysatada gobolka bari ganacsatada mar labaadkana waxaan ahay xubin ka mid a iskaashatada gobolka bari gaar ahaan magaalada boosaaso beryahan dambe waxaana soo fuulay culays culayskaasoo warkiisa waxa weeyaanin uu saxaafadda ku jiray bulshaduna aada u hadal haysay aanu jeclayn mar hore inaanu jawaabo ka helo maanta waxaanu marka isugu nimi oo shir saxaafadeedkan u qabannay bal inaanu baaqa sii cuslayno oo jawaabta aanu weli la'anahay aanu si culus u diro baaqa aanu maanta diraynaa wuxuu u baxayaa marka koowaad madaxweynaha dowladda puntland siciid cabdullaahi deni waa ay madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto madaxweynaha waxaanu ka rabnaa wiil baa wuxuu yidhi baa la yidhi sheeke yaroo jirta aabow eray yaroo anna waxii galay adna waxba ku yeelan hooyo ii dheh muxuu yahay buu yiro wuxuu yidhi aabow waxaa tiradaa wiilka caanaha u kordhi marka madaxweyne waxaan rabnaa eray aan waxba ku yeelayn annagana wax noo gelayaa inaad noo tiraahdo oo aad tiraahdo baaq adigu jawaab madaxweyne aanu helo waxa weeyaan hadday qaraadhahay waa qaadanaynaa annaga madaxweyne dowladnimaana deeqda muwaadan baanu nahay cashuur bixiyaanu nahay dakhli soo saaraanu nahay dad taalantileh oo waxa weeyaan dalka wax soo geliya baanu nahay dowladnimadan deeqda waxay tahay shalay meeshii aanu deganayn oo meeshan ka wanaagsanayd dowlad baa naga saartay waanu qaadanay laakiin maanta waxaanu qaadan kari weyne in nin shacabi marba duc noo eriyado waxaan rabnaa marka madaxweyne inaanu helo jawaabtaada iyadaana qancisa oo weliba taanu rabno aanu helo oo aada maataanu nahay maatadaa in meesheeda lagu nageeyo inta meeshii aada u ballan qaaday ay ka helayaan aada noo soo saarto waana kaa rajaynaynaa waxaan kaloo ka hadlaynaa oo jirta dhibaatooyinka inta hadda caqabadanina saareed nagu soo kordhay de annaga waxaanu rognay in dowladda iyadu ayna taakuliso wixna lagu kordhiyee waxaa jira cayayaan kale oo nagu kacay waxaa jira dhibaatooyin dhaqaalaha iyagii burburinaya hadda gaadiidka iyagi baa riski ku jira shabaagaha iyagii hantida iyadii noo taallay moolkan aanu ku shaqaysanayno waa la burburiyo waxa weeyaan aysiil baa lagu shubay cidda ku shubtayna annagu dee ma garanayno laakiin tuhun baa nagu jira tuhunkaa nagu jirana waxa weeyaan ilaahay baanu baaqayaga markii horeba u dirsanay inuu caddeeyo oo calaamada ka soo saaro haddana waxaan rajaynaynaa in amniga yagii iyo shaqada yadii madaxweyne jawaab aad ka bixisid asalaamu calaykum adiga magacaygu waxaa la dhahaa cabdulaahi maxamed shire waxaa la ii yaqaanaa cabdulaahi aana waxaan ahay xamaadi galumaysada gobolka bari boosaaso muwaatin baana waddanka u dhashay muwaatin baa nahay ya shan iyo toban beri shaqadaa baa meesha ugu taaganahay hal toorar ma helin dadka gaajay u baqsiyeen marka madaxweynahaygu waxaan ka codsaynaa ninkan cadinkii la dadkaa laga qabto madaxweyne waan kaa codsaynaa shacabkaagii baa dhaha hoos loo eg madaxweyne galumaysada saaki wax shaqeeya ma jiro ilaa toban beri wax shaqeeya ma jiro marka madaxweyne shacabkaagii baa nahay wiilashaadii baa nahay dadkaagii baa nahay madaxweyne hoos loo eg waa markii labaad muddo bil gudaheed ah oo ganacsatada kalluunku ay ka cabanayaan shakhsiyaad xiriir dhowla leh maamulka gobolka dowladduna ilaa haatan kama aysan hadal dhibaatada ay qabaan ganacsatadaasi